السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما عنده وذيل كسر دوادا ورك تلفزيون كسومالي نيوز تي في ورك واحد يدين كجاي مانيا حرم تلفزيون كأوكلية هي مقدسة قد بدأ ورر كات كدا من دون تنا وحا قيب كا إذا مكتر سن كوا دولة فدرال كسومالي هي اللوري جيد جان نهر له وكتر سن قبل هذا الحي سوماليا مدحوين حين كهير شبل له يقدوميها برلمان كهير شبل له يوفديه قامين يان ayaa gaaray magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweyne xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shaqo abuur loogu sameeyay 15 qoys oo reer Soomaaliland ah madasha xisbiga Hiigsi oo ah madal ay ku mideysan yihiin in ka badan 7 xisbi ayaa maanta kulan warbaahineed Muqdisho ku qabtay waxana ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo fatahaadaha madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qayb galay gargaar lagu doonsiinayay dad danyar ah oo ay saameeyeen fatahaadda wabiga Shabeelle oo ku nool duleedka magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan gudiga madaxa banaan ee gurmadka fatahaadaha ayaa deeq gaarsiiyay dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kuba oo uu saameeyay fatahaadi wabiga Shabeelle uu ka geystay qaba ka tirsan magaaladaas boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacado iyo iskuulaad dugsiyada sare ah oo ku yaala qaarada Yurub ayaa sanad walba loo keenaa Muqdisho barashada diinta Islaamka iyo dhaqan toosin waxaan u diinaynaa warbixin xiisa badan mid ka mid ah xarumaha dhalinyaradaas lagu dhaqan toosiyo oo aan booqanay ayaa warka ku daawan doontaan shacabka ku nool gobolka Soolna waxaa looga digay roobab dabaylo wata oo la filayo in saameyn ay ku yeeshaan dadka ku nool gobolka Sool gudiga qandaraasyada Soomaaliland ayaa waxa ay shaaciyeen 3 mashruuc oo loo tartamayo qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.